waliba la dareertana intii cudurka corona virus annagadi ama la makacallayay. Marka saas dartiya wacyigelinta meel kasta ku dareerta wali meel raay dhiirigeliyaan inta wacyigelintaas la xooji meel kasta la rooga meel bulsho hobeata in suun hata maskan isticmaalayna bahalkun sanki afkanin kirin in laka dadaala saas haato waliba muhiim ahaa shal dheeraasha walaan la yiraahdo distansiga intiyana si weyn lanka dadaala waliba kaloo muhiim ahaa waba xanuun ama jira ama walhergeb agnag isku dareenta waliba muhiim ahaa in qofka ida usa rooga usoo markaasayna muhiim eta in dadka waayeelka ah iyo owlaada si eeda lagu taxadira saasaata waliba muhiim ahaa inti eednan isku ilaaliyo goobo bulshada hooba ada markaas caajis dareemaasa ama ada xanuun yar dareemaasa inti lagu digtoonaada inti dadka lan dhagalna sababtoo ah cudurka waliba waa eedan sahlanyi qaabkanan isku ogaada kora saasaata ay ku taxadiray in sanka iyo afka iyo wejigi iyo in galanti laka taabada saasaata meelo dadweynaga baa horta isticmaalayaan bajaajta oo kale albaabada oo kale yaan wali muhiim ahaa madii meelo gaanjada layla furo oo kale inti yaana lagu taxadara goobo gacmo dhaqo oo kale naftarsha qaablan isticmaalaa jar madii oo waqtun oo kale oo COVID-19 ka obsashay la qaba in meel raay tiish ama xunsulka ada isku kiirta wali kaloo kumid ahaa in roob hindhisi ka qobata xunsulka laabatoodis ama tiish ka hindhisi korta ama maryar yaana muhiim waaye marka qof kasta oo bulshada kumid ah farintaasay muhiim waaye sababtoo ah in la taxadira oo laku dadaalo waliba waa halistis aysan badanta qaybtii hore waliba la dareertana 2020 intii dad badanan dhimadeen adduunyada oo dhan wadamada qaar ee adduunka in ilaa hadda xayiraad saarinyi soomaaliya hata kiisasa laku helis wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka iyo sheegtay dadan dhimaday marka in qof kasta mas-uuliyad isku saara taxadarka calaamado iyo in wacyigelintaas la suubi meel kasta isan roogtan eedan maysantiin.